أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furud daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimada sabti ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah buuqi maanta ka dhacay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo warar waaweyn ayaa ka soo baxay isla markaasina gudoomiye mursal oo wacad ku maray in birrita ama maalmaha soo socdo farmaajo loo kordhin doono baarlamaanka muddo dheer yaa la sii doona hasa ahdee waxa uu yiri ciidamadii maanta ma ahan ciidamo kale ayaan keenayna sida muuqaalka aad ku aragtaan kadib markii uu holka uu soo galay ayaa gabi ahaanba xilibanadii mucaaradka ahaa ee diidanaa muddo kororsiga ayaa ka hortagay isla markaasina buuq ku furay asigoo xanaaqsan ayuu markaasina baxay sidaas ayuuna ku burburay hase ahaatee damaca maalin kasta waa uu soconayaa haddii aan ku horeeyo guddi loo diray oo xildhibaano ahay gudoomiye mursal ayaa waxaa ka mid ahaa mahad salaad ayaa yiri xildhibaano badan ayaa u tagay gudoomiye mursal maanta intii uusan soo gelin howlka shirarka golaha shacabka wuxuuna sheegay kow heshiiskii 17-dii Sebtembar inuu gebi ahaanba fashilmay laba muddo kordhin inuu u sameynayo baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo isla markaasina wacad ku maray sidii uu arrintaasi u fulin lahaa saddex ciidamada xarunta golaha shacabka la keenay inuu isagu dalbaday lana soo badin doono ayuu yiri kulamada soo socdo hase ahaatee mursal ayaa si toosa loogu amray in arrintaas uu ku shaqeeyo mursal ayaa iminka doonaya in gacantiisa lagu burburiyo dalka Soomaaliya xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu yidhi waxaa xaqiiqo ah in maanta cid walba u caddahay meesha loo socdo hurdada ha laga kaco ayaan idin leeyahay farmaajo waa balaayo inuu hagoogane ayuu yiri isla markaasina fadhiga haga kacaan ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee mursal iyo tiimkiisa ayaa gebi ahaanba dalbaday ciidamo aad u fara badan isla markaasina waxaa macquul ahi maalmaha soo socdo in halkaasi la keeno ciidamo dheeriyaas sidaad maanta muuqaalada ku aragteen ciidamo badan ayay ka cabanayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina kulanka xiga ayaa la doonayaa in xoog muddo kordhin ah lagu sameeyo xildhibaane ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor istaagay gudoomiyaha baarlamaanka inuu furmo fadhigii maanta shakiga badan dhaliyay ee la sheegay in looga hadlayo arrimaha cudurka caabuqa 19 xildhibaanada mucaaradka ayaa ku qamaamay goobta kasoo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka ee xeer nidaamiyaasha ku howlgalaan waxaana ay buuq ku abuureen gudoomiyaha baarlamaanka oo markii uu soo galay taasoo in muddo ahi la isku hortaagnaa sida aad muuqaalka ku aragtaan buuqa iyo jahwareerka kadib ayaa waxaa baaqday oo goobtii isaga tagay gudoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaana halkaasi ku fashilmay kulankii maanta loo ballansanaa isla markaasina la doonayay in muddo kordhin xoog ah lagu sameeyo gudoomiye mursal ayaa markii uu fadhiga isaga baxay ka codsaday howlwadeennada baarlamaanka inay u soo qoraan xildhibaanada hor istaagay kulankii maanta si loo marsiiyo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka inay wadaan qorshe ay muddo kordhin ugu sameynayaan maxamed cabdillaahi farmaajo isla markaasina mursal oo dhag la qabta lahayn amarada fahad iyo farmaajo ka cabsanaya ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba dalka uu meel dheer ku sii rido si kastaba ha ahaatee kulamada xiga ayaa loo diyaar garoobayaa isla markaasina macquul ay tahay in ciidamo la dhex keeno gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale UK oo war culus soo saartay xilli ay muqdisho ka socoto hadalhaynta muddo kordhinta iyo fashilkii maanta baarlamaanka dowladda UK ayaa shaacisay inaysan taageeri doonin ficil kasta oo muddo kordhin loogu sameynayo hay-adaha muddo xileedkooda u dhammaaday ee Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan tuhunno arrintaasi la xiriira UK ma taageeri doonto ficil kasta oo hoggaaminaya doorasho hal dhinac ahi hanaan doorashooyin oo isdhinac socda iyo muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore sida baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yiri wasiirka UK ee Afrika James Master James ayaa hoosta ka xariiqay in baahida degdega ahi ee loo qabo in hoggaamiyaasha Soomaaliya ay isku yimaadaan ayna gaaraan heshiis ku aadan hirgelinta hannaan doorasho si waafaqsan hannaankii la isku raacay 17-dii Sebtembar iyo tala soo jeedinta guddiga farsamo ee baydhabo ee 16-kii Febraayo danta shacabka Soomaaliyeed darteed iyo danaheeda guud ee amniga horumarka iyo kabaca Soomaaliya waxaa ugu baaqaynaa hoggaamiyaasha Soomaaliya inay ka guuleystaan ismari waaga ay yeeshaan wada hadallo wax ku ool ahi ayna sida ugu dhaqsaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo ayuu yiri Master James baaqa UK ayaa imaanaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay muqdisho ku sii xoogaysanayaan hadalhayn ku saabsan isku day muddo kordhin ahi oo ugu dambeysa maanta isla markaasina halkaasi gudoomiyaha mursal buuq xoogan lagu furay
sikastaba xildhibaanada qaar ayaa durbaba hore u sheegay in C19 lagu dhaxqarin rabo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo isla markaasina is-horitaag xoogan lagu sameeyay tuhunkan ayaa waxa uu kasoo bilaawday ama sii kordhiyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo taageersan Farmaajo 23-kii bishan shir ku yeeshay hoteelka Dekalle ee ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay marisa meel washwash ah fadlan nala joog oo daawo wararkeenii ugu dambeeyay fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah buuq iyo sawaxan iyo ciidamo badan oo ka dhacay gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamo aad u fara badan oo dhar cad lagu soo daadiyay gudaha ay ku shirsan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya hase ahaatee baarlamaankii ayaa qalqal galay xildhibaan mahadsanad ayaa yiri maleeshiyaadka ilaalada shacabka ee Fahdi Yaasiin hoostaga ayaa saakay xarunta golaha shacabka la soo dhoobay waxaana naloo sheegay in gudoomiye Mursal dalbaday sida muuqata Mursal Cimri tagay ayuu ceeb ku sugootinayaa isla markaasina filin hore u dhamaada ayuu tigid u jaranayaa hase ahaatee lagama yeelayo muuqaala live ayaa laga soo dabiyay xildhibaanada ku shirsan halkaasi oo buuq iyo sawaxan dareemaya isla markaasina ciidamo dhar cad ah la dul keenay boobka ay damacsan yihiin fila Soomaaliya una soo adeegsadeen gudoomiyaha waqtigiisa dhammaaday Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa doonaya in halkaasi muddo kororsi xoog ah lagu sameeyo sida ay sheegayaan wararka laga helayo xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee fila Hargeysa waxaa halkaasi lagu arkayay ciidamo dhar cad ah oo lasoo dhoobay dhismaha xaruntaasi oo ay maanta kulan xasaasi ay ku leeyihiin xubnaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya saan hore u sheegna mahadsanad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda xarunta golaha shacabka ayaa xusay in ciidan oo ku tilmaamay maleeshiyaad la soo dhoobay xarunta fila Hargeysa isla markaasina wata bastoolado sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in ciidamo dhar cad ah loo adeegsado mudanayaasha baarlamaanka iyada oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo si loogu fuliyo ajando aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka sida uu hadalka u dhigay tani haddii uu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo Mursal ciidan baahi ma aaminayso ama kuma aaminayso dastuurka dalka u yaalo ee qabyada ah waxaa nasiib darro ah in xarunta baarlamaanka la soo dhoobo maleeshiyaad bistoolada aad u hubaysan isla markaasina xildhibaano badan ayaa ka hadlay xildhibaan Beena Beena ayaa sidoo kale sheegay in nasiib darro ay tahay muddo 2 bil ah ayadoo layska jiifo in maanta la yiraahdo corona ayaa laga hadlaa 275 xildhibaan oo weliba aan kala fogeyn oo qaarkood aan maaskara xirnayn ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka hadlaysiin corona meeshaasi sidee u arki kartaa madaacadnimo ayaa ka jirto wax ayaa ku hoos duugan ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay cambaareynayaan tallaabadaasi isaga oo hoosta ka xariiqay in dalka aan lagu maamuli karin qori caaradiisa si kastaba kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa lagu muujinayaa tuhun ah in muddo kordhin xoog ah loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ahi uu dalka ku jiro marxalado adag oo aad u cakiran dowladaha beesha caalamka ahee si gaara u daneeya Soomaaliya isla markaasina biil toos ahi siiyo ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo gudoonka golaha shacabka ahi kaga digay in marnaba ay sameeyaan muddo kordhin xoog ahi dalkani uu ka sii dari doono isla markaasina dagaal sokeeya toos ahi oo bilaaban doono mar haddii si weyn sharciga loo jibiyo isla markaasina awood la sameeyo taasina uma fiicna ummadda Soomaaliyeed ayay beesha caalamka leeyihiin qof kastoo caqli leh waa uu dareemayaa 275 xildhibaan oo meel qura ku wada jiro hool ku wada jiro ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka wada hadlaysaan C19 waad iska fahmi kartaa haddii aad aqli leedahay dhinaca kale musharax Jibriil oo shaaciyay in beesha caalamka ay la wareegi karto doorashada dalka musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulla ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka gaar ahaan doorashooyinka qaranka Jibriil Ibraahim Cabdulla ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aad u adag kadib markii shirar looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ay qabsoomi waayeen kadib markii dhinacyada ishaya ay isku xireen shuruudo qaarna ay qaadaan tallaabooyin ay ku carqaladeynayaan dalka Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada yimid magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilgaarsiinta si loo xaqiijiyo hiigsiga dowladnimo Jibriil Cabdulle waxa uu si dareen leh uga hadlay arrinta walaaca laga qabo ee doorashooyinka wuxuuna ka digay in halis loogu jiro in talada dalka ay ka baxdo gacanta Soomaaliyeed isla markaasina beesha caalamka ay u gasho haddii aan xal helin
oo aan arinta xal laga gaarin arinta doorashooyinka waxay keeni doontaa in awooddii aan heshiisku gaari lahaynay ama awooddii aan dalkeena annaga hoggaan uga noqon lahaynay ay cid shisheeye gacanta u gasho, ayuu yiri Jibriil Ibrahim Cabdulle. Waxa uu ku taliyey in aan lagu kala tagin shirarka ka furmay magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo habsami u socodkiisa shaki weyn laga muujiyey, isla markaasina la doonayo in madaxda Soomaaliyeed isku tanaasulaan. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.